waxa maanta xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland kulan ku yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka. Kulankaasoo qabsoomidiisa ka shaqeeyay nirgada dhexdhexaadinta khilaafka xukuumadda iyo mucaaradka. Kulanka kadib waxa hadlay madaxweynaha madaxda mucaaradka yeergada waday hawshan. Sagaalkii bisha Juun waxa noo yimi Salaadiin iyo culimo iyo garaasato isku jirta, waxay nagu yidhaahdeen waxaan nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay, waxay kaloona weydiisteen wixii hawlee aanu wadnay inaanu joojino dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib markay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waanu ka faraxsannay inay dhammaantan halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeenan. Anigu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay, waanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan shirkadeedna maanaan qaban intaas muddadaas. Dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna wayna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisi way naga wada dhexaysa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay markuu anagu hawlahay ka soo baxno ayaa noo ducaynaysa. Laakiin maanta hawlahay oo ka soo bixweyn inoo qabto waqti ciidda ka bacdiyo aynu hashan xalino gees iska taagno, si aynu dadkeena warmuka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino sida caado inoo ahaan jirtay saacadu dambaysay reeshiin jirtay. annaga dee way isu kaaya qaban waayo, waa taa laydin sheegayo horaanu ugu heshiin lahaynoo dee waanu wuu naga yara taagtaagin. Marka waxaanu leenahay uun waanu leenahoo codsanaynaayo ku celcelinaynaa odayaalow nagu dhex jooga, nala arka nala eega, haddaanu qaldannahayna qabta. Hadday qodada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu qabta. Maanta deeana isuukii yeeray maanta anaa iskaleho isuukii yeeray mar haddii ay iyagii hawshii laga yar gaabiyo saddexdii xisbi, aniga markaa ruurka doorka qaatayo idibal horta furitaanka aan anugu beesha isuukii yeero anaa codsa. Haddii aan nahay duqayda, dantayada koowaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh, ee shaarka fiican xidhan yahay, ee wejiga fiican leh, ee calanka dul suran yahay bay ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada reer Soomaaliland oo barshad soo daashay. Xaalata waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii alla yidhahdo maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn ee wadahadalkuna kulan weyn noo bilaabmi doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna kulan khayr la ka dhigo, in ilaahay subxaanahu watacaala arrinta aynu isugu nimid ee samaha iyo danta dalkeenna ah in ilaahay subxaanahu watacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo. Horaa isu aragteen, horaa u wada hadasheen, horaa usoo kala baxdeen, is arki maynabaa tidhaaheen. Maanta waxaa laydinka filayaa in aydun ahaataan rag wixii hore ka soo guura oo arrinka dhulka dhiga. Halkan qodobadan ku gaarnay ballanteenii saakan ku nimidna, ilaah baynu uga mahadnaqaynaa inay wixii aanu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xirsaareen, cid qolo walba waaninayay waan maanaya, sayla saydhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin. Iyagana maanta dee jasaakum allah khayr hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurta aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, oo ilaa maalmahan ee arrintana miisaan weyn ku lahaa oday weyne ah. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 8 8 5 4 gees ama shilinka xidig 225
أفرجيس كفى إذا سوق ما دي بست بلارني كوسم يسير شركة تلسوم تيوا تلسوم تيوا تلسوم.